wuxuu furmayaa ama applicationshiis bilaabanaysa ama aada form gudbisan kartaa ama codsiga aad gudbisan kartaa marka la gaaro. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. صحابتي القاليه كحول يوتيوب شانل كيف فيسبوك هي قفل بفيديو وانا قاعد دمانتين كل يوم لكن ولا لي قاليه جعلها يو بحال نسوي دوينا سمراك على اليوتيوب شانل على الفيسبوك انت بوا دقدقه يا قفك مركو جود نيوز ودا وانه لا دقدقه ما فهمت وربحين فرح لما قعدتك ودي لما صحابتك ودي لما تقول الله ود وين لا دقدقتها مركا باد نيوز ودنا وانا علشان دي بس كل دقتا وعرر مرتا لكن عاو ان شاء الله دي لما تقدقي هنا جود نيوز يعني دي موضوع سؤالات ان بدن ان بدن ان بدن ان بدن يقسوكيسين جوابتي ذا يعني عاوة جوابتي دي موضوع سؤالات جوابتي يقسوكيسين عن جوابتي دي موضوع سؤالات ويدينيسين عن جوابتي دي موضوع لكن مركا كوري وحين كعو سنة يعني قف كستو فيديو وانا كنو شارك سبسكرايب قريو سيدو كلانا فيسبوك سيولا قريو حدا السوشيال ميديا فيديو كان ميرو باك كوار تدي قف كس حتى صوري ان شاء الله دي لمسي شير قري لا قري واي هتي اد لا قري في فيديو كان وحو ادي اد نوغا انفع يا رمتي سوشيال ميديا وحاجر الالغوريثم اما اف ان اف قرشو ليقانو وفيديو هدي لا قريو تدك لا سيتس يقانو نفهميزا وفيديو هدا حد لا كريسو قف كلا يا لا سي تسايا اصحابته كلميده اسكو وحا داوتين يا لا سي تسايا ان شاء الله دي لانه مركا هاي المامنين ان سي شير كريسان ولا كريسان ان شاء الله دي لانه انت صيام لينك ربا واخ كلا لينك ربا مجرو وا فري تا او فيديو ان انت سدان و غدبو هور دعاس يا رارتاس اصحابي وا اوفيشال وحا لو دواقي وقتي هدا وقتي اد سوغي سين لا بلا كريسان جري جرين كار لوري sanadka 2021 ka xilliga la apply gareysa lahay xilliga uu dhamaanayo xilliga bilaabanayo xilliga uu dhamaanayo intaba waa lagu dhawaaqay waxaan la yiri and bisha tobnaad lixdeeda ayuu bilaabanaya ayuu application ku furmayaa insha Allah diiraan website ka asaga aha meesha uu check status ka yahay wuxuu noqonayaa insha Allah diiraan bisha lixaad marka la gaaro begin entry ayuu noqonayaa entrygaaga meesha aan gasho ayuu noqonayaa insha Allah diiraan marka wuxuu furmayaa ama apply gareysiis bilaabanaysa ama aad form gudbisan kartaa ama codsiga aad gudbisan kartaa marka la gaaro bisha tobnaad ee October 6-deeda marka la gaaro waqtiga kala duwan hadaba een waqtigaas ay to mareekanka waxa laga yaabaa marka aad iga labada ku taamay lixda ay ku tahay inay shanti wali ka tahay marka waxa laga hadlayaa waqtiga laga hadlayaa waa waqtiga mareekanka taariikhda mareekanka taariikhda mareekanka iyo taariikhda Soomaaliya waa kala duwan yihiin isku mid ma taariikhda marka la yaa calaashan ma aha inay bilo kala horeeyaan ama sanad kala horeeyaan calaash waqtiga umbaal kala horeeyaa 24 hours waxa laga yaabaa in macnaheedu xallahay intaas inaa sugto ayaa macquula laakiin waqtigu waa isla waqtiga insha Allah hadii la imo lixda wuxuu bilaabanayaa October bisha tobnaad lixdeeda ayuu bilaabanayaa insha Allah hadii la imo haddana waa official waxa ku dhawaaqday waaxda immigration ka ama waaxda socdaalka ee waddanka Mareykanka ayaa ku dhawaaqday okay gormo dhamaanaya xilligii waa sheegnabe xilligii waa sheegnabe gormo bilaabanaya gormo dhamaanaya wuxuu bilaabanaya wuxuu dhamaanaya insha Allah hadii la imo November 9-keeda wuxuu bilaabanayaa dhahay 6da October ama bisha 10-aad 6-deeda wuxuu dhamaanaya bisha 10-aad 9-keeda ama November 9-keeda mi fahmisa marka ay soo bilaabanayaan marka waxaaba yiraahdaan ku sheegayaa in xilliga ugu haboon oo ay tahay inaad apply gareysato waa xilliga ugu haboonati waa xilliga een hadii lagu yiri xil hore ka apply gareeso hore ayuu ku haboon yahay laga apply gareesto hadii qofku yiri xilliga ugu dambeeya ayuu ku fiicanaya maalmaha ugu dambeeya hadii qofku yiri maalmaha dhexe ayuu ku haboon yahay intuu waa been aniga ku sheegaa hadda waxba calaashan yaan laga gadin een waxaad apply gareysa kartaa xilli walba oo aad awood u yeelato ama macnaheedu waxa lahayd aad waqti weesho xilli walba oo aad apply gareysta waas ku mid qofka kood apply gareystay maalinta koobaad ee la furay ee 6da October qofka apply gareystay iyo maalinta ugu dambeysa ee November 9-keeda qofka apply gareystay waa isku mid walaalkaygi iyo walaashaydii marka ha isku walwal gelinina insha Allah diilaa xilliga apply gareysanaysa okay dadkan Soomaaliyeed waxaan ogahay inay si fiican u aqoonin wax lila green card loo oo qaal kood xitaa ee macnaheedu waxa lahayd ku dhahaayo Ibrahimka waxba kama jiraan waa been green card loo sanad walba waxa ku dhawaaqo xitaa la broadcast kreya oo telefishinada laga sii daaya een xil barnaamijku xilliga bilaabanayo iyo xilliga uu dhamaanayo waan isu doonaa insha Allah diilaa xilliga ee qofka ku dhawaaqima ee sanadkan okay marka waxaan idin sheegaya ee ama qofka calaashan dad badan oo ajaanib oo ka hadlaysa insha Allah diilaa marka asxaabi barnaamijkan waa barnaamij tira muxuu yahay horta green card lottery
جرين كارد لوتري سومال ده وتقان جرين كارد لوتري مركب أفكاني ما دام ده كان سومالي ساس ويقانا يعني جرين كارد لوتري جرين كارد لوتري جرين أيام استعمالها يعني. لكن برامج كو حلي ده أوفيشالي ما قدر سو حلي ده دي في لوري يا اللي ده الليجري حتى وحلو بدلي دي في بروجرام دي في لوري يا مركب الليجري سببت اللي هو بدلي دي في لوري وحواء كلمة لوري يا وحيتها بختي يا نصيب يا وحيتها دي في كانوا حلقة سو جابشي diversity حلقة سو جابشي diversity لوريا يا اللي تجري أما diversity program فيزا يا اللي راح ده مركز سبب تلوجو بدل وحيتها كلمة لور وبختي نصيب واحد شيء بقى يك دي جاي سا قلوين كان يعني republican كان يا أدي أد كلمة سود عني ويروا بس كل لور ربا خوف كسته الكرة دمبيلة خوفا وحبرا خوفا وحبهن أيا برامش كنت وس كصعد صدق ما دام اللور ويا ذول العقل اللي قطعوا كله أما واحد كبختي نصيب waa jira ma han boodan kalena wuxuu ka dhiga marka qolooyinka way u qayileen iyagana way bedeleen waxa ka dhigeen DV program barnaamijka kalmadda diversity waxa kala duunaasho in ayaguna waxay badanka u isticmaalaan dadku is dhexgala macnaheedu waxa la is dhexgalka marka waa fiisaha is dhexgalka waa fiisaha kala duunaashaha lagu siyaadiyo calaashan waayo sanad walba waxa wadanka mareenka imaaneysa contribution kun oo qof oo wadamo kala duwan qof yaan dhin dadku yimid contribution kun oo kees oo maana hal siyaabo kala duwan meelo kala duwan mareenka uu yimid oo mareenka yimid ayaa imaanaya okay marka waxa laga yaabaa kelmadda hadda aan iri ee ah shan konton iyo shan kun oo qoys shan waxa laga yaabaa inaad maqashay kelmadda aan diri ee ah konton iyo shan kun oo qof ma aha konton iyo shan kun oo qof waxa waa konton iyo shan kun oo case waa case maxaan u jeedaa haddii salaalo kale aan apply kareysto Soomaaliyeen jooga waxaan leeyahay tusaale kale haas waxaan leeyahay aruur toban aruura iyo hal xasan leeyahay aanan apply garaystay oo isoo baxay principal applicant ayaan ahay konton ka iyo shan ta kun waxaan ka ahay hal qof ayaan ka ahay soo ma okay hal qof ayaan ka ahay laakiin meeqa qof ayaa daba socota toban ila haaskaygii koobi toban anigii laba iyo toban kun ee mareenka hal case oo kamid ayaan ahay marka casesku waa kala dad duwan yahay dad badana ku yimaada case walba laakiin waa konton iyo shan kun oo case maahan qof maaha okay marka dad isqabo kala hadday apply kareystaan saas ayay ku imaanayaan ayaga caruurtooda marka maahan shan qofki apply kareystay bisa helay okay marka waxaan idiin sheegi lahaa anigu haddii aad laba qof oo macnaha maxaa la yahay ama wada socda ama isqaba hadii aad tihiin qofna marka hore ha apply kareysto qofka kale ha sheegto qofna marka kala hadlay ka saar shan xal yiraa waxa jira wax yiraado principal applicant wax yiraa ayaa jiro principal applicant wax yiraada qofka marka hore information geliyo marka uu furo qofku oo macnaheedu maxaa hadda qadada la furo qofka ugu horeeya gashto kadib wuxuu leeyahay waxa la weydiinaa formkaas marka uu information kiisa gelinayo haas ma leedahay kadib haas ma leedahay marka la weydiiyo ha haduu yiraado wuxuu ku qoraa haaskiisa information keeda caruur ma leedahay caruurti meeqa waaye aa meesha kusii qoran caruurta saddexdaa tiraa saddex beeja lagu furayaa saddexaas beeja sii buuxinaysaa soo maa marka informationka ayaa sii badanaya dadka ayaa sii badanaya ko marka ninkiyaa sidaas yaala kasoo qaad xaaskii haddana programkii furatay oo macnaha maxaa applicationkii furatay waxaa leeyahay nin ma ku qabaa haa caruur ma leedahay haa macnaha laba fursada meesha iska banaan marka nin iyo naagtiis ninkiina maruu apply garaystay naagtiina maray apply garaystay gabadhiina maray apply garaystay yaan naagdiina gabadhiina maray apply garaystay ninkiina maruu apply garaystay marka maxaa waa laba fursadood qof kasta laba fursadood uu leeyahay waayo adiguna maraad sheegatay ninkaaga ninkaaguna maruu ku sheegtay marka laba fursadood ayaad labadiinuba leedihiin way fahmaysaa soomaa mama la apply garaysan karaa multiple times oo calaashan sawirada intaan kala duwo ee magacyada kala duwan maya waa sawirkaaga aan waxba kama qaban karays fahmisa qof kale ma ku bixi karaa fiisaad adigu aan macnaheedu maxaa lahayd magac iyo sawirkaaga iyo wixii la geliyay maya iyadana macquul ma aha okay marka waxba shaki badan iyo iska ilaaliya okay marka programkan ayaa sharxadiisa waday waxa la yiraahdaa diversity program ayaa la yiraahdaa diversity program diversity visa ayaa la yiraahdaa waa visa kala duwanaashaha lagu talagalay wadanka mareenka waxyaaba uu ku faana waxaa ka mid ah kala duwanaashaha cadaan madow macnaheedu maxaa lahayd blue yaan dhiina brown and the other kala duwan ayaa wadanka mareenka ku nool marka dadku xalila wadankan dhan wuxuu iska yahay wadan asaga dhan iska soo galwatiyo dad qof kasta oo wadanka mareenka jooga wax ka ah oo qof lug ku yimid ama ka imaaday yurub ama ka imaaday afrika ama ka imaaday asia ka imaaday meel walba ka imaaday dadku waa mareenka waa ku soo wada
wada soo galooti waa waddanka Maraykanka dadka ku nool. Okay, marka barnaamijka waxay ugu talagaleen inay barnaamijkaas ay ballaariyaan oo diversity visa ay ballaariyaan. Waadi fahanteen, soo maaha. Okay. Okay, barnaamijkan sanadkiiba hal mar ayaa la dalbadaa, waana lama calashan lama uga sanad waa xilliga la ablaan gareysana xilliyadan oo kale weliba waxaa lagu dhawaaqaa waxaa lagu dhawaaqi jiray September 15-keeda ilaa 20-keeda ayaa lagu dhawaaqi jiray awal. Hadda way bedeleen oo macnaha maxaa sanadkan aada ayay dib u soo dhigeen iyada oo bishii kale 30-keeda ayaa la gaaraba. Marka hadda ayay ku dhawaaqeen. Marka laga reebo sanadkan sanadadii hore ayaa lagu dhawaaqi jiray. Marka sanadkaas waa la sugaa xilliga lagu dhawaaqayo. Haddii sanadkan lagu dhawaaqay xilliga la ablaan gareysanayo xilliga la ablaan gareysanayo haddii lagu dhawaaqay September 30-keeda haddii lagu dhawaaqay sanadka kale waxaa lagu dhawaaqi karaa October 9-keeda lagu dhawaaqi karaa. Marka waa waqti laga sugo dowladda Maraykanka xilligii inay sheegto xilligaas la apply gareysana xilligaas oo furma kadibna lagu wada caro waa barnaamij noocaas horta. Laakiin waxaa la ogyahay labada bilood oo macnaha xilliga la apply gareysanayo uu calashaan ku egyahay ama uu ku dhex jiro. Okay, sanadkan waxaa u malaysaa xataa inay wax yar ay ku dareen waqtigii ay badiyeenba. waxaa awel laga cabsi qabay inaan calashaan barnaamijkuba uusan aanba lagu dhawaaqinba oo aan barnaamijka sanadkanba la sameynba. Laakiin hadda waqtiga ayay ballaariyeen oo waxay ka dhigeen October 6-deeda ilaa November 9-keeda. Waa waqti aada u ballaaran, fahmaysaa? Waxaa hal bil iyo qadaadiic yar waa, fahmaysaa? Aan laba maalmiya awl afar usbuuc cumarka socda waa la joojin jiray. Bil ma dhamma, soo maaha? Marka asxaabi saas ayay noqonaysaa barnaamijku green card loo riga dadka aan weli arkin waa fiisa baktiya nasiiba, waa fiisa aada codsanayso oo nasiibkaaga aa qabtid intaasoo adduunyada oo dhan ay soo wada ablaan gareysanayso. Lama hilmaamo malaayiina soo ablaan gareysata 11 million 55,000 oo kiis oo wax loo cararaa. Okay, marka waqtiga ku qaadanaa tusaaloo kale dad badan ayaa isoo weydiiyey haddii aan helo waqtiga ugu qaadana waxay ku xiran tahay case numberkaaga. Waxaan yidhi soo maaha 55,000 oo kiis aan yidhi soo maaha. Marka 55,000 oo kiis, case 1, case 2, case 3, case 4 soo ma noqonaa. Marka cases-ka ugu horeeya ilaa 10,000 oo kale, case-ka ilaa 10,000 oo kale horey ayaa macnaha maxaa lahay Maraykanka tagaysa inay sanadku qaadan ayaaba laga yaabaaba. Mi fahmaysaa markuu kuu soo baxo? Natiijada goormee la ogaanayaa? Hadda markaad apply gareysato oo macnaha sanadkan hadda October iyo November gudaheeda aad apply gareysato bisha sanadka xiga May ayaa la ogaanayaa insha Allah hadii la aadmo. Ma xog ma aana saarin xilligata laakiin May gudaheeda in la ogaanayo natiijada waa qasab. Okay, kadibna natiijadu maahan in VC lagu siiyo, process kale ayaad sii dhex maraysaa. Mi fahmaysaa? Marka insha Allah hadii la aadmo saxaabi barnaamijku wuu bilowday. Waxaan idiin rajaynayaa dhammaantiin nasiib wanaagsan. Fahmaysaan? Insha Allah hadii la aadmo idinkana waxaa laidinka rabaa barnaamijka waan idiin kala dhigdhigi doonaa qodobba mar ayaan idinka hadli doonaa, sawirka ayaan ka hadli doonaa, wax walbaan ka hadli doonaa insha Allah hadii la aadmo. Laakiin waxaan idinka rabaa inaad video sii share gareysaan oo wax walba saas usii kala dhigtaan insha Allah hadii la aadmo. Oo adinka rabitaan laidinka arko insha Allah hadii la aadmo. Kheyr baan idin dhaafay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.